laba diyaaradood oo joog hoose ku duulay oo dul maray deegaanka Salaxle ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in deegaankaasi ay ku tuureen waxyaabo aan la garanaynin isla markaana argagax galiyay dadka deegaankaasi waana khasaare aan badnayn ay u geysteen waxyaabahaas diyaaradu ay soo tuureen qaar ka mid ah dadka reer miyiga ah ee halkaas ku dhaqan gudoomiyaha degmada Salaxle Ismaaciil Yuusuf Xuseen Sheena oo qadka telefoonka ugu waramay Bulsha TV ayaa waxaanu ka wareysanay diyaaradahaasi joog hoose ku duulay waxaana uu sheegay in ay ahaayeen laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah isla markaana kuwa loo yaqaan helicopterka waxa uu sheegay diyaaradaha si waxyaabaha ay soo tuureen in ay soo qaadeen isla markaasina ay ku hayaan magaalada Salaxle kuna wargeliyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda Ismaaciil Yuusuf Xuseen Sheena gudoomiyaha degmada Salaxle oo arintaasi aan wareysi kala yeeshay waxa uu dhacay sidan ha wasaaradda arrimaha ay ku jiro tuureen waxa uu leeyo ha dadka muski xoolaha iyo magaca shubka xiliyay ee ku jiro waana ah xoolaha ay markaad xukumeen noqon inta xukumeen noqon taas ku dhacay oo aniga ka xawashay ku dhacay oo xamaas maxay ah diyaarado gudoomiye wad malaynaysaa ee ku tahay laba ee ku tahay oo marka joog hoose ku duulay waxa ku kulishii shay hadii noo ay wa kan muqo dagaal ko kale aan ah ku waxa hadda ku bil kan yahay ila hadda ma waxay yihiin diyaaradahaasi ma aqoonsanay aanu ugu magaraynaa inta uu dhawaan wargeliyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wad ku wargeliseen soo ma waxaan ka wadaa maasada gudoomiyaha xalmaan deeqbasha TV Hargeysa.